مدحينها جمهوريه الصومالي لان مدني موسى بيح عبد ايها دافري امتحان الشهاده اه الدكسيه الصري فسلودو افراد يدكسيه هو صدحه فسلودو السديدات سنه الدكسيه كلابد كون يصدح لباتن او سر رسميه وقفرمي غدهان دلك جمهوريه الصومالي لان كوبي افرتن كون ارضي ورير صومالي لانا ايا امتحان الشهاده سنه كان افري سنه ليه يتبون كونوا أرضي أي الدكسية ده سركة أفلحية هل كشان يلا باتون كونوا أرضينا أي كبا حيا الدكسية ده هو صدحة صدح كون لابا بقول يصدح يا أفرتن أرضي وديقان ده قبل كالصولة وحالات علادي دي أي كتاق انتهي أي اللوقي من دونا امتحان كشهادة الدكسية ده سره أي الدكسية ده هو صدحة قدوميا حفيسك امتحانات كقران كي تشموريه ده سومالي لان داود أحمد فرح أي كور بحيي ardayda u fariisaneysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanada 2023 madaxweyne halkan waxa maanta ardayda dalka u fariisaneysa dugsiyada dhexe waxa weeye 22,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fariisaneysa dalka oo dhan dugsiyada sare waxa u fariisanaya 16,000 oo arday ba iyagana u fariisanaya dugsiyada sare waxa isku jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno dugsiga beeraha burco waxa kale oo sanadkan ku jira ardayda imtixaanka qaadayno indhoolayaal awl dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan taa waanu weligood way jirtay waxa sanadka Soomaaliland guulu ah in indhoolayaasheenina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oo imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu ilaahay ilaah waa markii labaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb qaado inuu inoo furo ardaydii berigii ha u furayna وان كيس ستدي بان كسو بيوي كل ليبانين سنت كان وان نسيب كي وحن آدو رجيني ايناد كل ليباني دونتان اول هي ادا امتحانات كا قعانتا ينوغو هاين شري عمار داقالي ينغا سين شري وحا وي لكن مكار شرين اي كل ايهين مجرتو ميزانية دا وحا صور لان كوبا حيان قاران كا سوامالي لان باب بحيي وحن آدي ادو قوم حدنا قيا قاران كا سوامالي لان دوغو هرية مدحوينها سوامالي لان مسبيح عبدي وزيرك وحبار الشدع يسينيس كي تشموريه دا سوامالي احمد محمد ديريو تورنو ayaa si qoto dheer uga waramay qorshaha xukuumadu ay ku baritaareyso horumarinta aqoonta iyo tacliinta waxaanu ka waramay dadaalada xukuumadu ay gelisay imtixaanka shahaadiga ee saaka looga dareeray guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha madaxweyne waxa lagu gariyaa waddanka oo dhan 300 oo goobood sidaa la sheegay in 24,000 oo arday baa ka qaybgalaya 700 oo ciidanka ilaalada ah baa naga qaybgalaya marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u dhamaado 14 gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ah ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu gudoomiye ay go'aamiyeen in sidooda loo gubiyo mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan u fariisaneysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ardayda kula dardaarmay in tacabkii aqooneed ee muddada dheer ay soo wadeen ay ku dabaqaan waraaqaha imtixaan ee hor yaalla waxaanu u rajeeyay madaxweynuhu ardayda guul waarta horta waan idin ducaynayaa dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku wuu iska dhib badan yahay oo ardaydu iyagu waxay garanayaan haddana maalinta ma quraacdaan habeenkii aad meel socdaan oo waa la soo wada maray laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale waxa weyn ma aha haddaad wax qaldo haddii wax kaa qaldo waana berita la saxayaa caruurta inay ka baqdaan maaha warar badan ha gelina weliba hablaha waxba maaha wuxuu la mid yahay un duruustaa soo gelayseen hadduu mid qaldamo berita waa la saxi karaa waxaan ku rakaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaanka inay ku guuleystaan waxaan rambalaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Soomaaliland oo dhan horumar weyn sameeyey intaasoo arday oo u gudbisa tacliinta halkii uu joogo midba ku xiga sekondari hadduu jaamacad buu gudbayaa hadduu isteedo haa sekondari buu gudbayaa waa horumar weyn dalka ka socda marka waa idinku ducaynaynaa qaranka dhan waa hambalyeynaya dee ogaadana wadada haysaan baritun baasan macallimiintiina iyo hablahan ay ag taagan iyo sanba baritan macallimiin noqonaysa idinku waa faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba bari iisa isku wareerina insha allah wada baasaysaan mustaqbalkana guul baa wada gaaraysa geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu soo dhammaystay furitaanka imtixaanka shahaadiga ee saaka daahfuray waxa uu kormeeray qaybo ka mid ah caasimadda hargeysa oo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka oo si habsami ah uga socda gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qaybo ka mid ah ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda hargeysa